waxaa sanadii 19-ka dhamaadkiisii laga daafuray magaalada Buuhoodle jaamacadda Daaha International University. Jaamacadda ayaa ah mid waxbarasho heer sare leh bixisa. Haddaba mar aanu ku booqanay xarunta Daaha International University, gudoomiyaha Daaha International University Ibrahim Faarax Cabdi ayaa warbixin faahfaahsan naga siiyey Daaha International University iyo caqabadihii ka horimay waagii ay ku guda jireen abuuritaankeeda. Hadaladiisna waxaa ka mid ah sidatan: warbixinta jaamacadda Daaha iyo xogteeda haddaan idinka warbixiyo, jaamacadda Daaha waa faracii lixaadkani oo ka tirsan head office-ka weyn ee xamar hoostaga oo laga daafuro jaamacadda Daaha u dambeeyay la furo, lagana furo magaalada Buuhoodle 2019 sanadkeena soo dhaafnay bishii 10-aad 3-deedii baa daafurkeedii ugu horreeyay wadha ka dhacay magaalada Buuhoodle. Intaa ka bacdina jaamacaddii markii hore waxaanu dooranay deegaanka markii aanu aragnay baahida ka jirta, walow jaamacado kale jiraan laakiin ay weli duruuftii baahida jaamacaduhu jiraan, duruuftii waxbarashada heer sare markii laga gudbo ogtiin iskuulaad badan baa magaalada ku yaala. Iskuulaadka badan markii ka baxaan waxay u baahdaan jaamacado ay kala doortaan. Deegaanada badan oo ay ka jirto arday badan oo ka graduate gareeyay iyo certificate-keeda oo la aqoonsan yahay, jaamacaddu wadamo badan oo dibadda ku yaalla iyo kuwa dalkuba ay aqoonsan yihiin. Intaa ka bacdi waxaanu bilownay inaanu jaamacad markaanu dooranay saan u fur lahay 2019-kii baan soo bilownay bilowgeysi, ilaa 2019-kii naga soo gaadhay 10 bilood ba ilaahay imika noo suurtogeliyay kabacdi inaanu bilowno jaamacaddii. Bishii 10-aad baan bilownay, waxaanu ku bilownay faculty shareeca low ama sharciyada iyo barashadooda, sharciyada qaanuunka iyo shareeca islaamiya oo daraasa islaamiya labada department baan ku bilownay, qismiga la dhaho daraasa islaamiya iyo qismiga shareeca wal qaanuun baan ku bilownay. Sanadaas waxaanu qabanay arday gaaraysa 120 arday oo ka diiwaan soo diiwaan gelisay campuska markii aan bilownay aan furnay kulay sharci wal qaanuun. Sanadka koowaad ardaydaas aad ku bilownay, waanu suurtagelin kari weynay inaanu fakultiyo kale aanu bilowno sida fakultiyada kale noogu fududa. Intaa ka bacdi sanadkii labaad, markii sanad dugsiyeedkii labaad ee waxbarashada 2020-2021 baanu bilownay inaanu kusoo kordhino fakultiyadii caafimaadka iyo fakultiyada qayb AT-ga ka mid ah iyo qayb education ka mid ah inaanu kusoo kordhino. Ilaahay maadii fakultiga ugu horreeyay, fakultigii labaad marka laga yimaado sharaaca oo fakultigii labaad ah waxaanu daahfurnay sadadka ku arkaanba 2020-kii bishii 8-aad 2020-ka baanu daahfurnay August. Fakultigaas waxaanu ku bilownay qeybi caafimaadka sida nursing-kii, bachelor nursing, bachelor laboratory, bachelor of midwifery iyo diplomooyin qeyba short course. Intaa ka bacdi sida IT-ga oo kale, education-ka oo kale waxaanu ahayd blind 2 inaanu bilowno iyadana, insha Allah iyaguna meel fiican bay noo marayaan, waanu insha Allah waanu daah furi doonaa. Intaa ka bacdi hadda waxaa dhigtay arday gaaraysa jaamacadda guud ahaan 180 gaaraysa qeyb insaab ku dhigata iyo qeyb si regular ku dhigata gaaraysa 200 oo xayir la'ah baadhigata ardaydii Ilaahay mahadi, iyadoo sanad iyo jirtay bilo yar jirtay sanad iyo wax yar bay jirtay. Waxaanu daahfurnay October 3-deedii baan daahfurnay, maantana waa October baa xumeynaya 16-17 ah. Intaas marka laga yimaado sanadkii dhowrka casho waxaa noo suurtagalay ahdaaf badan oo aan dejinay inaynu fulino. Waa insha Allah waa wax kuwa badan caqabaad ku iska jiri doonaan oo sanadka koowaad aad garanaysaa qofka markuu dhalanayo, markuu dhasho aad garanaysaa caqabaad buu iska leeyahay, mar waa gurguurtaa, mar waa hareer buu soo maraa. Marka insha Allah anagu koley sanadkaas sanad caqabado badan buu ahaa, waanu kasoo gudubnay. Haddana insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan meel fiican gaarsiin doono oo ahdaaf badan oo noo degsan anagu fulin doono, haday ahaato deegaanka baahiyaha ka jira oo kale, jaamacaddu kala qayb qaadata,
هدي إنه قطه جرمتك هدي إنه قطه بعياه كلا ديجان كتيرة كان عاد سدوا كلا وحان بلوني إنا وعيقرين سمينو عيقرين بدن أردن كستا أردن كسنتيجين كعثمات كيا أردن كي ديجان كي وبلعيد ديجان كيا أردن كي هرمر كيا واحد بدن إنا وكقابنا الدوله سمينار أنا كقابنا كان عاد وحياة بدن سمينار بدن بقابطي oo aan ugu horeeyo ki aan qoonyaha gobolka aan sugu yarnay qoonyaha gobolka aan afkaartooda dhageysanay in badan ka bacdina midal badan nooga soo baxay inta ka bacdina xayaab badan noo soo baxay aan ku dhaqaaqnay marka jaamacadu sidoo kale waxay u taagan tahay in ay dhisto dadkan jiilka soo koraya fikriyan fikir ahaan u dhisto زي مسكحي هان أول استو نور علي إسماعيل محمد نور قه تيفيجي ستار مقالة أبوه الله